kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxana barnaamijka gaar ah aanu ku eegi doono dhanka iyo waliba maamulka Khartoum State ee Soomaaliya iyo waliba xaaladaha ugu dambeeyay ee maamulkaasi sidoo kale barnaamijka waxaanu diirada aynu ku saari doonaa maamulka Khartoum State maxaa ka hortaagan in aqoonsi uu helo isla markaana waa sidee xuduudaha uu loo leeyahay marka loo eego waa deegaanada Puntland iyo waliba Somaliland khilaafaadka u dhaxeeya dhanka iyo Soomaaliland ee Khartoum iyo waliba madaxweynaha maamulka Khartoum State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashel oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ujeedkiisa magaalada Muqdisho waa sidee su'aalahaasi su'aalo kale aad u badan waxaan weydiin doonaa waa madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashel oo ku sugan magaalada Muqdisho isla markaana barnaamijka marti inoogu ah mudane madaxweyne ku soo dhawow TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaad faahfaahin aad naga siiso safarkaaga magaalada Muqdisho iyo waxa uu ku saleysan yahay bismillaahir rahmaanir rahiim mahad idilkeed ilaah ba iska ku deeshanay nabiga maxamed cali salatu wasalaam markii hore aan munaasabadan uga faa'iideysto ummadda islaamka ee soomaaliyeed ay dhageysanayseen iyo bahda saxaafadda TV Universal ba salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inaan ilaahdo haddaan su'aashaada u soo noqdo ujeedada booqashadeeda magaalada madaxda xamar waxa weeyaan haddii ay bidkeeda leeyahay dowladda federaalka ah madaxdeeda sare inaanu ku kulanno oo arrimo ka dhexeeya maamul dowlad goboleedka Khartoum iyo dowladda federaalka ah inaanu ka wada hadallo ka naqasho waa gartay marka ilaa haatan intaad joogteen waxaan filayaa weli maadan la kulmin madaxdii sare dalka laakiin balantii waa ay idin dhextaala oo waad balansantii labada mas-uul ee ugu sareysa waddanka ka waran Muqdisho markaa timid qaab noocee ah ayaa lagugu soo dhaweeyey Muqdisho hadii bidkeeda leeyahay qaabilad wanaagsan baanu kala kulannay hadday tahay bulshada Soomaaliyeed ku nool muxuu ahaa magaalada tan Muqdisho dhaqankeeda odayaasheeda dhaqanka xildhibaanada dowladda federaalka ah madax sarsare oo maxay ahayd ka tirsan dowladda hadii bidkeeda leeyahay federaalka Soomaaliyeed iyo shacab badan oo hadii bidkeeda leeyahay reer Khartoum iyo dadweynaha kale reer xamarba soo dhiibay wanaagsan maanu ka helay aad iyo aadna uga mahadcelinaya soo dhaweynta hadii bidkeeda leeyahay sharafta iyo karaamada mudnayd waa la ugu baaqayna dhawaan shir baanu ku qabsan doonaa hadii bidkeeda leeyahay talaxo in la yimaado oo aanu celinno hadii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa soo dhaweyntaas oo kale ah ama maxay ahayd tan waa magaalo weyne taasi hadii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa waa magaalo weli dhaqankii ku dambeysa soomaaliga ahaaye aanu si dhaqan soomaaliyeed u soo dhaweyno dibidkeeda leeyahay aad iyo aad baan si mar labaad uga mahadcelinayaa muxuu ahaa qaabiladii wanaagsaneedaan lala qaabilana lala kulmay su'aashaada dhinaceeda kale ah dibidkeeda leeyahay lama waa ballansan lahay dibidkeeda leeyahay madaxda sare ee dowladda muxuu ahaa dhawaan baan kulmayna haddii aan leeyahay weli maan la kulmin waa tahay markaad aad eegto maamulka Khartoum State markii lagu doortay tan iyo inaad madaxweyne aad ka noqoto maamulkaasi bal ka waran caqabada ma jira aad la kulantay heerkii aad doonayseen in maamulkan uu helo aqoonsi ama maamul goboleed uu noqdo bal arrinkaasi maxay nooga sheegi kartaa maamul goboleed ba maaha waa dowlad goboleed Khartoum aqoonsiga keliya ay u baahnaydna waa ka ay shacabkeeda iyo dadkeeda ka hesho ay ka helayso dadkeeduna waxa weeyaan dowlad goboleedka qaabka loo doortay ee dadku inay maamul goboleedna ku sameystaan ay u dhacday ayan taariikhda Soomaaliyeed horey uga dhicin ilaa 2000 qof oo siyaasiyiin leh oo madaxdii sare ee dhaqanka leh oo cuqaal leh oo culimaadiin leh ururadii bulshada oo dhan leh ayaa isugu yimid talex shir ballaadhan shirka ballaadhan markii la gorfeeyey danaha maxay ahayd dadka Soomaaliyeed iyo caayindeega siday ugu habboon ay horumar ku heli lahaayeen waxay noqotay inay maxay ahayd ay dowlad goboleed samaystaan marka baloortay ictiraaf ka dhimani ma jiro waa kaa ictiraafkay u baahnaayeen dadku hadday iyagu wuxuuday dhisteen oo si dimuqraadiya oo nadiifa ay u samaysteen dee cid kale ictiraaf uga ma baahna
واتهاي مركز لو فيريو أود مامولك هاتن جرا وحمو قنيس إن لنعيد السومالي لأن أما بنتران أو كلام مركز ضيقته إن عقبضه عاد كلا كل ميسان وحجرتي مركز لو فيريو إن بنتران قيابة كمدة أما أيدوني سو إن وحي شكت إن أي كمدة هاي بوه الله وكله يعين وكله سومالي نواصل وكله بل سياسة داسي كور حوي يعني هذا نير دب كوجون نقول هدي بتكيد لي هي سولي سناجي عين دتك كون لولي ودتك خلق قرني كهر هدي بتكيد لي حرية الصومالية بقول لك كون قفوجر لنتين ودرير كده وقومي سجى إلا دريرية محوها هذا واجب كل قوت سهرة ما يعني هاي نواجب ومد الصوماليات كده حيب ووضعها يجوسه واجب كي يدو دفك خوض الحياة إن نقرت إن أوفلسا إن أيام فلن إن من كان وحي خاتم أو أبورنت أي أسمى سنتي حويا ومدن مضى أمد الصومالي تسكو هينتيد وإنه كور هين لايو جيوغرافيا هام بو عدا أي سولي سناجي عين لعضا وبوند دي محايا هايتي إن ليس قد بالهاي دلكي هوري إنجريسكو هاي سنشري iyo qaybti italyaanigu haysan jiray buundada isku xidhay laysaga gudbo weeyaan ee sheegashadeeda hadii dawladda Soomaaliyeed ay burburtay ka bacdi sheegashadeeda hadii bidkeed leeyahay da waxa la dadka deegaanka degan way jirtay 98 in muxuu aha dawlad goboleedka Puntland ee dadkii Soomaaliye sanaag iyo ayn degana ay heshiis ku galeen in dawladdu wada sameystaan way jirtay لكن مركا أي صوب حضي إن دجان كي أي دولة داسي أي هيد إني دفاع له إني هرم مريسو إن هرم مركي إن اللجس النام واي أو قبل دي بطلان كتر سنة قارنا هرم مركا أي قارن أن جمهورية الصومالية اللي هذا أنت هذا كلي أي قارن قارنا دي عي وكجت تجي دولة دي هرم بربر كوي كجت تكتي أي يعني وح كسر دعمها لو وح كرنا أي ينشرين كدي مركي أي تمي دجان كي in bar la qabsaday oo magaalo madaxdii Soomaaliya sanaagii ayay laas aanood bar la qabsaday oo Soomaaliland gacanta ay u gashay oo Puntland laga qabsaday ayna muuqatay in xoreynteeda aan cidina isku deyn iska da een maxay ahayd hadii alku samayn ogolay in la xoreeyo in aan cidina isku deyn waxay noqotay waxa tashiga keenay ah biisacabadaada laga dhirga toojaba nin la maala hadii bidkeed leeyahay in dadka Soomaaliya sanaagii ayay maxay ahayd ay tashadaan oo yiraahdaan إن لو عين لو قعدت ثلاثة لو قبلنا سومالن سوما سومالن حو المامل كل هذا سومالن حوك بكوي ما الدين هدي بكوي لي الدجانك المحو أها حوك بكوي ما الدين ما هي المثرة بتان ضد كأكو الخسي أما حتى محيها تهيرة تهبط ناتة حوكم بوها وباغني أو باغني أو باغني يوني له هدي بكوي لي هاي المحو أها دجانك النبات كجبحة oo waxyaabaha fundamentalka ay khaatimo u taagantay waxa ka mid ah midnimada ka sukow in dadka deer shucuubta deriskeena ay hadii bixiyeen nabad ku wada noolaadaan in madaqadu ay xasilloonaato Soomaaliyo ma baahnaan dib dambe 28 sano dagaal la sokeeyay ay burburiyeen waxaan rabnay inaannu ka shaqeyno inay halka ka soo uskanto oo ka soo cusboonaato dib u raadintii qaranka Soomaaliyeed Soomaa maamulka Hargeysa maxay ahayd hadii bidkeed leeyahay dhag u dhig waa wa ku celinayna maantada tan haddana aan kula hadlayo ku celinayna leen nabad kaga baxa soo walad garatay maaha haddii deetaasi dhic weydana wixii alla ka wado un baa iman meesha iman doona haddii alla waa tahay waxa shaqtay mudan madaxweyne ee Indashel inaad ka baxdeen heshiiskii 1998 kii marka loo eego Puntland lagu alkumay inaad ka qayb noqotaan laakiin baahihii ka jiray deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn aysan dhameystirmin oo dadka bulshooyinka ama halkaas ku in aan la dhameystirin laakiin haddana waxa soo baxaysa in madaxda Puntland oo kale inay hadan deegaanka ay tagayaan ay booqanayaan waxa ugu dambeeyay Cabdi Samad Cali Shiro madaxweyne ku xigeenkii ahaa dawladdi hore ee Frole bal si labada arrin isku waafaqayaan muxuu ahaa hadii alla ku samayn ogol yahay muxuu ahaa إماتنك عبد السبب على الشراء وحو كويمي إسكما أو سنوين وحو كويمي حبنا مركي هوري آن لو سلاحين وخاتمو لكن نقضي خيامو هيا كم مرتقاضي هدي بتكيد لي هاي ماشو كم مرتقاضي
مرتقاد ونوعي أمرك إنه يمادو وهجاك الوحا كله أمر مرسي يلا قدي قد دجان كأو يسوق ومحيا هاي تي وعبد السمد بودي قوي هاي إن محوها لي هذو اللي هيشيسينا يا هدي بكل اللي بعطوا عادي هي اللي حمرت اللي بعطوا محيا هاي تي اللي حمرت دجان كخصي يا اللي حمرت يلا تامر مرسي يلا قدي قد لكن وشد سياسي يا الله هاي دو وحي سلكي إذا ونقضينا أي نوغين وحد سوقي كل عي وين نوغين هدي بكل اللي تلح كل عي سديد يلا باتن كي نوفمبر سنة كي نصور دافلي حد سوقي كل عي وين نوغين تاسي أي كان تين هدي بكل اللي هي هوها سديد قفل كل إنتان تضبط لنا كبر كعان إن سلكي دي تان نقضي وحاسع مرتقات كلها تتكلم كل شيء يمر كورونا مودن إني خاتمه هنا مركز دمن خيام هذا النقطة. وهكذا محل سديك رأي إذن كهان كما مول هان قاتم استيد دولة قبلة ذات دوني سنة ما دولة قبلة ذات شيء قتل نتهين مركز الله إجو باهية هدتك ديجان كجرا أد أي باهية بدن أي قبان ما حد كقبتين إذن. وشيت ك خاتمه أبو رتان كيد أقوه ري أقوه نهدي بكله وحرين تدجان كله هيستو. ده وحسه الكوي ما دمها. وين قررنا حرينا وحي وبهن تهي هدي هذا الكي هشيس كي وناج كي سومال لماذا كي سلام لماذا كي وحكو هجاجي وياه وحكو حل اسمه وياه ده وحي تجلس قاضي نسوي نوجنا هول سهل إنما هو هول سنة وان تو تري كل ما نسينا يلهين مركا دكان ذي قارو الحرية ودكان كهود كوات كور هيسا دكان كبوه ولا مع عين لي لهذا والله قصاري عدوجي والله قصفيي way ku hadheen magaalada madaxda Ilaah subhanahu wa ta'ala meel kalaba iyadana insha Allah hadii wanaag iyo hadal iyo muxuu aha iyo sharaf lagaga bixi waayo Soomaalinimo sidii kuwa kalaba looga saaray iyagana looga saaraya waaga mudane madaxweyne marka aad eegto siyaasiyinta ama kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka aad eegto waxa jira siyaasiyiin far badan oo soo maray oo doonayay ama u oleenay inay maamulka qaato state ay hirgeliyaan isla markaana dadka diga saddexdaas gobol inay maamul ay sameeystaan hadana muuqanaysa inay dib ay ula noqdoan wuxuudii ay Puntland ha noqoto ama Soomaaliland ha noqoto inay ku biireen bal arinkaas ma is dhigi kara madaxweyne ina shell waxa laga yaabaa naftirkiisa in jahooyinkaasi uu raaco sidoo u halgamayo xaalad in halkaas ay ku biisho wato ما لغما يابتها وحان لغا يابن هديب كده ليه هاي ولغا يابت ده مقع قود إنا نكوض أن مدد كاد شيخ سولي سلاقي عين لكن ده هدف كان لغو كلا دوي هدي هدف كان لغو كلا دوي هاي المحوها مركز دقال قوص لاديات كادو نفايس كده إنه هروا قبحا مركي بوا كبو دان إنه إلاقي إنت أي محايتك قبح يسو كتيرا أما مراد كأولي هاي وكقاليو هذا هدف قلنا هذا الشيء قيسه هذا هدف مركه هرب أوت شيء ذي هنا يسول يسناق يعين يخ أو خاتم اللي يسقي له هذا هرب مركه ذي يو ينبدي هذا كشقة يان ما يمحي تحرين تذا كشقة يان ما يان هينه وشدوا ين شخصي يقارن بيل هاي صورة قنطي معها سادرت هذا مركه كواين ذاك كحيسي أنا كلية ما هاي هدي بكلية دوات شوكتها حكومة دي خاتمه صورة قنطي معها لبنا لو ما دخل كم ذهبات تجي أنت ودي كل ويت شو قال المحاية هاي هل كي قالوا كوكا لك سنة كوكو يسنة قالوا كوكا لك سنة إلا قالوا كم ولا لأنه هذا هدف كخاتم أي لي هذا هنا وشو قال إنك تجي مين مرك إيمانشين هات المقدس مع عزمات يا تكاي عشان دولة فدرالك مس إذن كدونا يو إن سيجارة ولا كلون تان هل أرين كاس دونا إن وسكو شرتايو هدي بكلي وسير هذا كسر شيء هذا دجاج كخاتم وين نوصف في دين عزمات هدي بكلي دبعا of course ده يجوز كفيد المايل دولة أي وسيرة ده ويهي نمبر هتي بتكده ليه يه ها يا نوسو مرسي وأنا أسرق إنه ما ضحى هدي الله يبغى. بركة وجدك وين وحيت هاي سيدة أقوى ضد الشيطان أما دولة ده أقوى قد بيسان سيدي قاتوب استيد لغة نجي لها يعني مامل كم ده دولة فدرالك وجدك وسيدة. خاتوب استيد وين تاي مامل كم ده دولة فدرالك. وشيت كأقوين محيا هايتي أنا إما ككلن كييجن وكسب سنة وحويا خاتمه وحكي كشقين سأ الله الله ينيا الله نبيا هدت كذي الله هيستا لو كذي الله هيستا هدي بتكذي ليه هو علن كصوماليه هو أي هو وين يهين صومالي لما ذن الدنيا ذوق مكل حجنه صورت قرتمها
in aniga kaligay maxay ahaytay aan dhibteeda iyo maxay ahaytay qaxarkeeda aniga isaraado dheefteedana adigu cuntid kaliya maaha soo walad gartay maaha waxaan ugu nimi inaan ka wada hadalno haddii bidkeeda leeyahay sidii laysaga kaashan lahaa ilaalinta midnimada soomaaliyeed dowladda federaalka iyo khaatum ay isaga kaashan lahaayeen waa tahay mudane marka loo eego soomaaliland waxay dadaal xoog badan ay ugu jirtaa isla markaana muddooyin fara badan ay ugu jirtay sidii ay ku noqon lahayd dowlad ka madax banan soomaaliya inteedii kale isla markaana ay doonayso in ay ama ay dhabarjab ay ku noqon karto marka khaatum ay gooni isku taagto bal arrinkaasi ma ku muuqan karaa in soomaaliland ay noqon karto dowlad ka madax banan soomaaliya inteedii kale waqooyiga soomaaliya waxa weeyaan si aad magacaba ka aragto waa qayb ka mid a soomaaliya waa dad soomaaliyeed waa dal soomaaliyeed muxuu ahaa haddii alla kuusama ogol yahay madax bannaani haddii bikale waa ummad waa in riyoonaysa uun inta waa in doonaysa uun hoggaanka siyaasiga haysato oo doonaysa si ay ku fuushanaato uun shacabka kan reer soomaalinaada haddii bidkeeda leeyahay doonaysa inay haddii bidkeeda leeyihiin riwaayadda iyo dhalanteedka intay tusto ay ku haystaan xukunku ay dabeedna haddii bidkeeda leeyihiin hadba intay xadhig u garaacan yidhaahdaan ictiraaf baanu idiin soo sidnaa iyo haddii bidkeeda leeyihiin halkanaynu ka soo socotaa iyo ingiriis baa ina siinaya iyo kana ina siinaya waxay la tahay shacabka laft 20 sano ka bacdi ku waaya arag in maxay ahaytay haddii alla kuusama ogol yahay ay riwaayad ahayd waxa laysu dhigayay wax rasmiya soo socda inay ahayn ogaade walaalahooda kale ee soomaaliya waxu dhaamaa inayan jirin waad ka warhaysaanoo halkanaynu joognay iminka haddii bidkeeda ama dowladda federaalka ka tirsanaanteeda ha ahaato ama shacabkan magaalada xamar ku nool ha ahaatee haddii bidkeeda cidda iyo camaariga ganacsigeeda waxbarashadeeda meesha doontaba ha ahaatee waa dadka deegaankaa degaa haddii bidkeeda waa ku badan yahay way joogaan marka waa mashruuc soo dhammaaday kaasi waa been soo afjarantay soo walad gartay ma dadkiina toose soomaaliland wax la yidhaahdo oo jirayaan ma jiran waa gobolka waqooyi galbeed ee muxuu ahaa soomaaliya weeyaan soo warad garatay maaha khaatumo siday maamul goboleed u tahay bay taasina u tahay soo warad gartay maaha wax iskaga xidhini ma jiraan haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa ka mid ahaanshaha inay soomaaliya ka mid ahaataa haddii bidkeeda leeyahay maamulka hargeysa wuxuu ku xulanyahay haddii bidkeeda leeyahay maaha ii sheegay hargeysa waxa dadka siyaasiyiinta ay ka yidhaahdaan waxa uu ku xulan yahay haddii waa hawl ummadda soomaaliyeed oo dhan u taalla dowladda federaalka u taalla shacabka soomaaliya u taalla khaasatan iyagu haddii ay doonayaan qabsashada deegaanka khaatumo inay yidhaahdaan intii ingiriis xukumay baanu wada gacanta ku wada hayna oo is-ogol oo inay go'aan diyaar u ah oo markii hoola laba gobol oo isu tegayba yaanu ahayn mid shaqaynaysa maaha ingiriis iyagaa wax la saxeexdee soo liisanaag iyo cayn waxba lagalama saxeexan soo warad gartay maaha marka dee ingiriisna teg waxaa ka dambeeyey dowladihii soomaaliyeed baa ka dambeeyey oo tii ingiriiska waxaa buriyey wax badanna waxaa buriyey dowladihii soomaaliyeed ka dambeeyey baa buriyey soomaaliyay ka mid yihiin soomaaliyana ka mid ahaanayaan waa tahay bal xuduudaha wax igaga sheeg markaad eegto khaatum state ay la leedahay dhanka puntland iyo dhanka soomaaliland miyaad deegaanka kala taqaana haddaan kuu tilmaamo meelaha xuduudu ay yihiin si wanaagsan dhinaca puntlandna meel yuucada la yidhahda xuduudda haddii bidkeeda leeyahay aanu puntland la leenahay ay gaadhaa dhinaca soomaalilandna meel libida la yidhahday gaadhaa xuduudda aanu maamulka hargeysa la leenahay waqooyi galbeed aan idhaahdee waaga marka khaatumo halkey ka joogtay halkaas xuduudahaas aad ii sheegtay bal khaatumo xaggee ka talisaa oo maamulkeeda xagguu ka shaqeeya magaalada laascaanood iyo magaalada xudun maaha ee deegaanka intiisa kale haddii bidkeeda leeyahay khaatumo ka shaqeeyaysa waa hagaag laakiin waxaa nagu maqaal ah mudane madaxweyne in marka wufuud ka imaanaysa dhanka puntland ee deegaanadaas ay soo gaarayaan in halkaasi laga taago calanka puntland marka halkaa ee soomaaliland ay imaanaysana in calanka soomaaliland laga taago bal arrimahaasi ka warwaa xaggee meeshaad ka hadlaysa waa buhoolle oo kale markaad eegto iyo meelo ka mid ah deegaanadaad ii sheegtay xuduudaha markaad eegto maya kama taagna calanka soomaalilandna lagama taago ka puntlandna lagama taago calanka jamhuuriyadda soomaaliyeed iyo calanka khaatuma ka taagan meesha la yidhaahdo buuhoodle iyo deegaanadan kale ee aan ahayn xudun iyo laascaanood aan ahayn inteeda kale oo dhani
وحكتها وعلن كخاتم يا كاتشمهورية الصومال. وهجاك دوان مدحينا الصومالن مال مكهر أيه هيد مركو بوق هذا خيبة كم يدها السنة. بل درب نوعه أيه إذا كنا لسه بوق شذو هالكاسي وكتجي. ودكتها يود دجان كخاتم أي كتها لسه أما دجان كخاتم أي ليه هي حدود ديدو موس نسوقلين هدي بكده ليه أحمد محمد محمود سيلايو صورت قرثي معها. لاسقري هدو تجي مال بكتر سنة لاسقري وهول أطالم حياة هاي تي جواب تي ذي وحي كورا ليان هدي قال لك وسم أقولي هاي المملكة جرو بكتليها واتا مركا هل كاسي أطالع لنك يبنتنا أطالع لنك يبنتنا بيوت وهجاك بدل وحي تري وأرين لأرججح كوأور توزير كل ورفع فينته وسيدو هذا الكل دقيقة هذا النوع عس جواب نوع عس وبيحي بل مركا إيك تنا مدحضة لبضر نع أما عاد إسيسان أيجنا بوقشوين وأي سمعين أو سمعلا هنقطة مش بدل هنقطة دجان كوي مادا أو خاطم مالك مدة تجان سيد هرول عادي مركات فيريسو حالا ضبطة دجان هذا سكجر تا مركات أكتو وحاسوب بحية ورك اللي جدي سنة صوب بحية أو مرك الله إيجو خاطم استيد مرك اللي يراه دو دت كبدن كود وحي مسيه إن السنة هاي المعمول سير رسمي لو اعتراف سنة مرك أكتو سيد لو اعتراف سنة معمول هذا سمعلا يبنتران أوكله ay ka qayb galayaan shirar oo kale ama azumaad ay ka helayaan wadamo kale idinka arinkaasi maxay ka hortaagan waxaan ku idhi muxuu ahaa bolorta ictiraafka aad sheegaysaa dibidkeeda leeyahay sidaan horeba kuugu sheegay ictiraafka markaad adigu hadii dibidkeeda leeyahay aad adigu is aaminsan tahay dalkaaga iyo calankaagana aad aaminsan tahay horta ictiraaf kale uma baahnida الإسلام لماذا ضو ما بحرينا ترى ضو أي أركا ما قال يهدي بتكيد لي هي و و و إلى قلبي إيمانك إسلام كتة فعل كيدين الله إيمان إسح غير خاتم أنا واسيد على سهدي بتكيد لي خاتم لماذا ضو نوع مسيين إن عيد كوا ما أنت أما أقو أما كتر هذا نهدي بتكيد لي وحبا ضو نوع يعلم معها وقضب وقضب كل هذا المملو ذا لديش كسر ومملو لا بتنسى نسوي شوقي خاتم الله بس نوعيا أنت يشوكته هدي قال لك وسم أقول يا هاي المحوها عقب ذا هوريا اللي مركا يخاطم عورتي وأدي قال كي إن برد لهايسته وسياسة دي برد لقى هايسته وهدي بكيد لي هاي إلى النقالة أو سيدة ما مولد إن كان أي ليه أي لهين المحوها المحوها أي شرين دي قال كخاتم أولي هاي مثل خيرات كدبيعي هي كتشر لوك هوستيسة واستعمال كيدو وقت الدمبئين وهانا يما هي ان محوها هدي قال لك وسم اقول يا هي هي اللي بدا سنادود تجربه اي كسو بحضي هذي تي اما دينا حرم مارينيد دينا اديق برشادة سيدا وحبرشادة اوكالي وهذا ركتا يوم ما مولا شقية كتشري اقول الدقان وشقية وبوهو لدينا تشيقس اقول الدقان وخاتومة كشقية عشور با كسوت لغا قادا تلنا وادوكتو وحا كتليا وحا وين وعد عشورته كا قادا صورت قالت ما اقل هوستي انت عيد كشو هدي بكيد لي هي فيديو انت سو قادته وحس كدوبتا كما ترجميسو ربيتانك اي وحا حقيقه كجيرت دغانكا كجيره هدي ا تي في مر مر كداوت هدي بكيد لي هي كليبس لغا سو دوبي اقل لخدي هدي بكيد لي هي الحقيقه كجيرت وحا ويان ان واتن اه maxay ahaytay yaa ashuurta qaada yaa booliskeedi ka shaqeeya yaa muxuu ahaa waxbarashadeeda maamula yaa maxay ahaytay hadii alla ku sima ogol yahay golaheedii deegaanka oo maxay ahaytay uu ka shaqeeya marka hadii alla ku sima ogol yahay waxaan ku sheegayaa waqti aan fogeyn markaad u qiyaasto intana lu jiray iyo maamulada kale waxa soo khayraad haystay iyadoo deegaankoodii la haysan een dhashay horumarkay 3 sano ama 2 sano gudahood ku gaareen kana ka badan hadii bikdeli aan ku gaarnay muddo kooban la waarki doonta hadii Alla idmo maxay ahayd in ee waagaag siyaasadda Itoobiya marka aad eegto ee gobolka intiis kale ama siyaasadda ama galaan kale ay ku leedahay Soomaaliland iyo Puntland markay ku leedahay sida muuqata galaan gal xoog badan ay ku leedahay Itoobiya wadanka Soomaaliya gaar ahaan hadka aad la wadaagtaan ka idinka ahaan qaato mistake بل سياسه ايثيوبيا ايه غوبلكا كاور دوله ايثيوبيا خاصه ان كل كشرات زون 5 هذه بكذا لي حد دير او مخوها اد او دير ان اور 200 كيلومتر وان لا لين
muxuu ahaa xiriirkayagu muxuu ma iminka uu wanaagsan yahay waxa ugu badan aanu iska kaashanaana waxa weeyaan haddii bidkee leeyahay ilaalinta nabadgelyada maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay xadkaa dheer waynu ogsoonahay gobolladan koonfureed xag jirkii maxay ahayd lagala dagaalamay waxay isku dayeen inay haddii bidkee leeyahay soo aadaan meelaha kale soo aadaan bari bay soo aadeen waad ka waraysaan inay buuraleydaa galeen waqooyigaasay tageen waad ka waraysaan inay burco iyo meelaha iyo galeen deegaanka khaatumo ma joogaan oo mayan gelin wuxuuna ku yimi iskaashiga aanu la leenahay haddii bidkeeda leeyahay la samayno muxuu ahaa Itoobiya aanu la samayno maxay ahaytay haddii dee iskaashi la samaynaya labada maamuli kare haleelaha naga xigaba dee haddii bidkee Itoobiyada danaheeda taqaano iyo cidda iskaashi la samaynayso laakiin annaga xiriir wanaagsan ba haddii bidkeeda leeyahay asalkiisu yahay maxay tahay nabadgelyada wada ka wada shaqaynteeda weeyaan waxa haddii bidkeeda leeyahay horumarka lala waa ku sii samayn doona haddii aan leeyahay marka xiriirka markaad eegto ama la dagaalanka kooxaha argagixisada oo kale marka la leeyahay dadku waxay u fasiran karaan taageero military idin siisa ma sidaas ba maya sidaa maaha waa taa marka mudane madaxweyne markaad eegto iminka waxaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ku sugan tahay waxaadna rajaynaysaan maamulka dhowaan shir weyn in lagu qabto deegaanka taariikhiga ee Taleex muxuu yahay shirkaas ujeedooyinkiisa u qabanaysaan waa runtaa dhowaan haddii bikii bisha 2023-keeda waxaa loo furmayay shir baa Taleex looga furmay haddii aan la idmo allaha awooda leh hadduu ogolaado shirkaasi waxa weeyaan qaabka wax loo dhisay markii hore khaatumo loo dhisay wuxuu ahaa qaab ku meel gaar ah system ku meel gaar ah qaabka uu u dhisan yahayna qaab aan horey looga aqoonin haddii bikii leeyahay mandaqada tan aynu ku noolahay afrika ama soomaaliyaba marka kan ujeeddadeedu waxay ahayd 2 sano iyo barka bacdi markay tajribadii ka soo gudubtay haddii bikeeda leeyahay in dowlad rasmi ah la dhiso nidaam kan dadku yaqaaneen conventionalka ah ee caadiga ahna lagu saleeyo ay institutioniskii dawliga ahaa hadday tahay baarlamaankii hadday tahay maxkamadihii iyo hadday tahay qaybtii fulineed ee executive-ku ay u dhan yihiin in la sameeyo waa sida muraadkayagu waa taa marka casumaddaasi waxaan filayaa inaad madaxdii dalka soo gaarsiiseen marka ma laga yaabaa maamulada kale inaad gaarsiisaan ciddii ka soo qayb gelisa oo dhan haddii bidkeeda leeyahay waa u furan tahay ee maamulada kale ah waa ku marti qaadaynaa ha arkeen qaabka haddii bidkeeda leeyahay ama doorasha u socota ama haddii bidkeeda leeyahay sida dimuqraadiga ahee maxay ahaytay waxaanu casumaynaa oo ballaarinaynaa marka hore haddii bidkeeda leeyahay inaanu degaano aan awal hore xitaa ku jirin haddii bidkeeda leeyahay maamulka khaatimo ku jirin inaanu ku soo darro oo ku marti qaadno oo ay nagala qayb qaataanba haddii bidkeeda leeyahay maamulka iyo haddii bidkeeda leeyahay iyo dhismaha dowladeed intaba ay nagala qayb qaataan goob joogayaal dowladda federaalka waa u yeedhaynaa haddii aan ladmo ku casumaynaa iyo maamulada kale ciddii aanu maxay ahaytay danaynayna inay yimaadaanba waa gartay gabagabaan ku dhownahay bal ka waran cilaaqaadka idinkala dhexeeya ama Puntland ama Soomaaliland bal cilaaqaadka idinka oo wax cilaaqaad ah ma jira oo labada dhinac aad la wadaagtaan Soomaaliland cilaaqaad nagama dhexeeyo waan kuu sheegayo waxaa ku jirtay dee wareysigaga ama sida adiguba ogtahay deegaanka qayb ka mid ay haystaan waxaan naga dhexeeya ilaa iyo hadda waxa qoriga afkiisa ka soo baxa wax badan baan ugu baaqnay inay nabadgelyo kaga baxaan dalka kan haddii bikeel colaad rag baa ku dhintay rag kuma dhashee waa Soomaaliland inay ka baxaan sawirad gartay maaha wayna jirtaa yeeli waayo dee deegaanada qaarkood in laga xoreeyo way jirtaa kuwa kalena hal dariiqaasun bay marayaan waan uga faa'iidaysanaya munaasibadda tan dad soomaaliyeed baanu nahay muxuu ahaa wax badan baa la wadaagaa colaad wax ka xuni ma jiraan deegaanka nabadgelyadiisa in laga shaqeeyo ay nabad kaga baxaan deegaanka kan cidna cid ma khasbi karayso cid khasbi karaysa ma jirta inay caruurtoodana u turaan annagana dhibteenu waa naga daayaan haddii bidkeeda leeyahay yaan lagu baaqayaa dhinaca Puntland haddii alla kuuse magoleeciyadana hadda waxaanu ku mashquulsanahay waxa weeyaan haddii ilaahay kuuse ma ogol yahay sidan aan kuu sheegay shir baanu la socday inaanu dowlad dhisno way jirtay beri dhoweyd Puntland inay ku soo duushay maamulkan iminka haya maahane maamulkii dhacay inay duulan ku soo qaadeen magaalada Taleex oo ay xadsuuq ka geysteen sawirad gartay maaha
لكن سيدنا البابد اللي وقح إليه هنا دي بتكيد اللي هي مملكة هرقيسة المرهد دا يندقان خاتم اللي هذا هي فردين مانتا أو أيان هايسان لوغا محلنا هدين الدولود اللي سنلو هدي أي محايا هيتي إن لو وضح الله أو محايا هيتي نبدل لغا وضا شقية أو ليس كاشدو أي هذا الكيد وكوذ هذا الكيد ديارو يهين وسودو وينين داود الجودهان ورئيسي جارك ها إنه لي لنا يمدحونها مملكة قاتم استيت أوف سوماليا محمد يوسف جامع نشل أنت هسيا ينكسر قبل قبينا يا أنا قول سلمان جمال سعيد يا ورئيسي ذي قادة يي لك كام رضي فرس مظنا وح قابينا يي قائد مكي حاج بنادر يو عبد الرزاق مقصلة أنت أنا ورئيسي كنا مذاك كل ما نوى سلمان وذيك جت جيو سداسي إنه بتجليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.